wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa soo saartay wareegta ay ku kordhinayso muddada fasaxa xagaaga ee dugsiyada dalka Soomaaliland. Wareegtadan oo ku socota dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ayaa wasaaraddu waxay fasaxa ku dartay muddo hal bila oo noqonaysa in dugsiyada lagu soo noqon doono 1 Sebtembar. Waraaqdan oo ku saxiixan yahay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, Professor Maxamed Faarax Xareed ayaa waxay u dhignay sida tan: ku dhammaan maamulayaasha dugsiyada dalka oo dhan, dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ku dhammaan gudoomiyeyaasha waxbarashada gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland, og dhammaan agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, og wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, og wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ujeeddada furitaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka, waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada dalka, dawli iyo gaarba, iyo gudoomiyeyaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Kow, in sanad dugsiyeedkii 2018-ka iyo 2019-ka ee dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba la bilaabayo bisha Sebtembar. Kowdeeda, laba, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doona maamulaha ama mulkiilaha jabiya dhaqangelinta wareegtadan furitaanka dugsiyada. Hooda Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.